runtii waa mabda madbacad aad u weyn oo caalamiye oo maxaan ku raahday in dadka Soomaalida ah iyo dadka luqada kale ku hadlaba muhiim waa in halkan in runtii bawaagta qaar kood wax ku sawiran calanka Soomaaliya oo in halka kaga yaala in marka waa si lagu garto in ay Soomaali iyo Swedish isku turjumay yihiin. In marka aad awoodayaal insha Allah barnaamij dheer baan ka soo duubi doonaa. In waxaan kala soconaysaan barta aan internetka ku leenahay sanad.